xubno sarsare oo ka tirsan suxufiyiinta ka howlgala gudaha somalilan oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada hargeysa waxa ay qaadaceen shirka ay maalinta beriya qabsanayso ururka suxufiyiinta somalilan ee soolja iyagoona halkaasi ka sheegay inay shirweyne ka garab qabsan doonaan ururka soolja xubnahanina waxaa horkacaayay suxufiga weyne aadan cabdi ciidle iyo weliba xubno kale iyagoona halkaasi ka sheegay xubnaha ay noqonayaan guddida qabanqaabada ee shirweynaha ay ka garab qabsanayaan soolja waxaana hadaladoodii ka mid ahaaueedadaa hak a isugu nimi hadii aa wa ka ftiimino waa weeye shirka la gacan maroosaday ee la kufsaday ee qabanqaabadiisii iyo mushaaiisii iyo aroskiisii iyo wiiiba isagu isu darsaday aamud abdi jaamub dee nin waloba m ahaa kga uusniaao inaa il dhe adunaga dhegay maali walbaad usubtahay alkaaba ka aado waxa weeye gudidii qabanqaabada ee n allah u naxariistay garabkii maxamed rashiid baannu ahayn dilaacay halkii ka bilaabmay ee uu sameeyey wasiirkii warfaafinta xukuumaddii axmed siilaanye ee ee dhowaan waddanka ka tagtay cabdilaahi maxamed daahir cakuuse uu sameeyey ee xoogga uu ku saaray ee maragga loo ahaa ee uu sameeyey guddida qabanqaabada isagu u sameeyey maxamed ow aadan weydrax iyo sahre cabdiwahaab iyo barkhad maxamed kaariye oo aan leeyahay waxa la isticmaalaa keliya saddexda cishee la dooranaya ninkaasi ti unbaa maantana xuuta soo qaatay waaa nasiib daraa orta marka oresa waxaan hambalyo u dirayaa raggii shalay ka hadlay gobollada somalilan gobolka togdheer saaxil awdal hargeysa ee intuba sheegay sidaa ay uga xun yihiin shirkaasi lagacan maroorsaday ee lagu qabanayo hutel ambasadoor waxaanu sheeganaa xukuumada somalilan u garwadeenka ka yahay mudane muse biixi cabdi wax badan waddanka durba intii aanay afartabexe ka qabatay arintaasi shirkaasi waa qalooca waa uu dadban yahay waa in rabitaanka gobolladda somalilan la tixgeliyo waa in saxaafadda somalilan la tixgeliyo waa in arintaasi xukuumaddu ay gacanta ku qabato wagudida qabanaabada ee britohinoo aban doon kow cabdiqaadir nuur dacar aba xasan qamaan saddex mustafe axmed herer afar cumar maxamed shaafi shan mahad goodir lix boqorre axmed boqorre n sidaas inaynu insha allaahu shirkaas inoogu qabsoomi doonaa sia brka dac mastor ee ubtaqaqama waa shirkamakuryaaa maaikaaad somalilan img wadn waa shirkii saaafinta somalilan ee iyagoo aqoonta wlaha saxaafadda ee iyagoo kuhqeysan sks alaaasaaafadda aan eclahay u baaqo sirkabq garsiiyo inu ya shir caalamiya oo madax banaan

in adoo martiamba al ka hadashaa waxay lamid tahay ciisa xaial goash mudane waktigii wuu kaa dhammaaday haddii cidi ku dooranayso iyo haddii cidi ku diidayso maanta waxay u taallaa waa weriyaasha ee uma taallo mulkilayaasha tfiyada wiiima biritoole ambasador ka dhaca raalli kama nihin gacanka hadalna wey gaariiwn wuxuu ku qabsoomayaa isla hodheelka aad ka qabanaysid waxaananugu mahadnaqaynaa warbaahintii shalay tolla hargeyse ka hadashay ee berbere ka hadashay ee boorama ka hadashay ee maantana hadlaysa gobollada kale ee ceergaaba ku jirtay waanuu mahadnaqaynaa shirkiina wuxuu inoogu qabsoomayaa isla hudheelka ay ku qabanayaan